مرشح الليبان عبد الرحمن محمود محمد عبد الرحمن قاعد يشيد او ترتمي الدورشين كقولها الديقان كا يوفتي وهو قامين ايو وما المهم بس فرقو قلاب حيني ديقان هذا مقالة عيري كابو ايا قاعد يسلم كان سيب اللارين لوغو سودو ويا ديقان هذا عيال إليد كارين داقا حكو دعايد هودان لأيو بوقو ايا قلبيت كمقالة عيري كابو وحنا وقهرين بس سيب اللارين لوغو سودو ويا ديقان كعيال إليد halkaasoo ay murashax ay wafdi geysa ku qaabileen dadweynaha oo tiro badan oo ruuxaya caalimo qoyan astaanta murashaxana ay 101 iyo calanka xisbiga uu ciidey uu ka sharaxan yahay waxaan ugu horeeyay halkaas ka hadlay dadweynaha deegaankaasi oo sheegay in codka iyo taageerada la barbartaagay yihiin murashax Cabdiraxmaan Gaadhijiid waa saadaalinay waa sugeynay maanta abdi waa ka soo hortay fadhiyada 16 mar lagu gudbaa la yiri wuxuu idin ka doonayaa heer xilayo waa cod war codka ma u haydaa masiinaysan cod soo masiin maay hata aniga ku hadlaya afkii reer ceeli leed aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa waxaad kaga bedelantahay musharaxyada dadkaagii baad u timi hadal badan isoo dhan bayno abdi maxamed maxamed jaama codka masiinayna dadku way isugu mid cabdiraxmaan codka waa la siinayaa dadka reer ceelileed ee halkan nagu soo dhaweeyey waxaanu wadnaa cuqaashii ay hogaaminaysaa cabdi maxamuud maxamed jaamac waa garanaysaan idinkaa naga badiya insha allah waxaanu rajo ka qabnaa inaynu farteenna ku soo saarno halkan waa ceelileed waxaanu idin wadnaa musharaxii golaha deegaanka cabdiraxmaan maxamuud maxamed jaamac cabdiraxmaan waa xul waa soo xulay haddaanu nahay beesha iyo deegaankaba idinkuna ma nala qaadatay hal walba isaga oo shaqsiya ayuu samafalka wadiy oo runtii goobaha afaaf uu aada ugu daxaa weliba waxaanu leenahay codkiina siiya waa isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay murashax Cabdiraxmaan Gaadhijiid oo bulshada uu mahad celiyay kana codsaday inay codka siiyaan maalinta 23 May. Sharaf u bay tahay maanta in deegaanadaydii oo xudunta ahaa laygu soo dhaweeyo anigoo murashaxa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa soo dhaweynta ballaaran ee cadeeda lii taagan yahay ee danahooda iyo dadku ay iga yimaadeen dantoodii oo dhan ii soo dhigeen aad baan idinkaga mahadnaqayaa waxaan murashax u ahay dhammaan deegaanada afaar oo dhan iyo deegaanada xeerkaaba intay xukunto oo dhan aan goobo lahayn gabiidna lahayn ayaan murashax u ahay codkana ka tiinaya 23 May insha allahu tacaala 101 iyo ballantiin oo Cabdiraxmaan Gaadhijiid oo qof walba uu garanayo intaasi kadibna waxay u sii boqoleen dhanka deegaanka Karin Dhagax ku dhaceed iyadoo ay halkaasina si ballaadhan ugu soo dhaweeyeen taageerayaal tiro badan soo dhaweyntiisa u taagnaa goobtan Karin Dhagax ku dhaceed baa la yidhaahdaa xildhibaanka Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac oo dadku yaqaano Cabdi Gaadhijiid waan soo dhaweynaa insha allah waxaan leenahay xildhibaan ilaahay kugu soo saaraa alaha ka dhigo insha allah waxaan u duceynaynaa inuu kii guulaysto insha allah inuu kii dalka iyo diinta iyo waxba anfacay noqdo wuxuu cudur dacar laga eegay caqliga baxabuushiyeysa cumar weyne mahi waa arfari cumar weyne ma ku soo saaraysaa waa fartiina ayaa cabdi rabaa waxa la rabaa in la tabaabuseeyo codkaasi waa codkii cabdi codka labaad waxaa le isagana xildhibaanka golaha baarlamaanka cali qallo ninka la yidhaahdo xildhibaanka ee abdiraxmed isku raacay waa cabdi iyo cali waxaan leeyahay maalinta codka iyo 23 May iyo xisbiga uxid ee cadaaladda iyo daryeelka iyo nambarka 101 ayaa inoo ballana maantana anigoo kayaal ahaan iyo ka caruur aha garanaysaan ayaa u taagan ugu dambeyntii waxa ay gaadheen deegaanka beeraha ku caanka ah ee Buuqo waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey taageerayaal tiro badan oo ruxaya astaanta murashaxan isaguna midmadu salaamay dadweynihii soo dhaweyntiisa u taagnaa ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee deegaankaasi caanka ku yahay ayaa uu sidoo kale murashax la ciyaaray taageerayaashiisa
intaasi kadibna munaasabad loo qabtay ayaa dadka deegaanka cod dheer ku sheegay inay taageero iyo codka wasiin doonaan murashe cabdiraxmaan gaadhijiid oo ay sheegeen in la isku wada raacay xildhibaanka la yiraahdo cabdi raxmaan maxamuud maxamed jaamac weli nin yiraahdo cabdi waa nin wanaagsan mayniyaha waa nin xun cabdiraxmaan waa nin degaanka ah fuqeed buu ka tirsan yahay waana nin degaanka fuqeed abaal weyn u haya waa soo dhawaynaynaa aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa codkana waa siinaynaa musharaxa cabdiraxmaan maxamuud maxamed jaamac waxaynu siinaynaa codka musharaxa uu u soo baxay halkaa u yimi waa loola diyaar waana la siinayaa haddaan nahay samaca ballaareena buqeed waa siinaynaa codka maxay ahayd say waxaanoo siinaynaa codkayaga isaga oo ka sharaxan golaha deegaanka oo walaalkayo ahaa oo maxay ahayd ta meel nala joogay aniga oo ku hadlaya afka deegaanka buq waxaanu cabdiraxmaan mar koobaad iyo mar labaadba ku soo dhawaynaynaa gacmo furan xildhibaanka baanu wadnay cabdiraxmaan haddeerna wax yarbaa idiin haray oo codkii oo la siiyo ballanteenna waxa weeyaan 13 May iyo lambarka 101 waa nin isloo soo xulay oo reerku u soo xulay inuu isagu u noqdo musharax kaalintaana u buuxiyo nin isagu u tegay inaanu ka shaqaysto ma aha waataynu shirki halkaas ugu nimo qoladii heer buqeedo waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta ballaaran ee deegaanka buuq iyo inta ay xukuntoba iyo cudud waan ka doonayaa maanta fartiisa ayaa nin walba ka doonayaa yuunis sheekh axmed star tv ceyrgaabo